madaxweynuhu dalka Soomaaliya wuxuu hadda u afduubaya dawlad yar oo khaliishka ku taala in madaxweynuhu iyo hadda ay wadaan qorshe ah in laga maarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la baabi'iyo qiimeyntii 2 sano oo madaxweynuhu ballanqaadyadaas 30 ballanqaad uu sameeyay aniga waxaan isleeyahay waxa ka run ahaa magaciisa oo uu ka horsheegay baarlamaanka in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay siyaasaddu khiyaano ma aha siyaasaddu been ma aha siyaasaddu ballanka bax ma aha meel ay adduunka ka jirtana ma laha adduunkana kama jirto diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo waa ceeb weyn 2 sanadood ayaa ka soo wareegtay xilli la qiimeyn karana way tahay nus waqtigiisiina waa la joogaa marka maanta waxaan u joognaa qiimeyntii gaar ahaan ballanqaadyadii uu ka hor yiri baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo wada jira xilligii uu murashaxa marka aan khudbadiisii dib ugu noqday waxa iga soo dhaxbaxday 30 ballanqaad ayaan ku soo koobay in uu madaxweynuhu sameeyay xilligii uu murashaxa ahaa waliba oo aad u adkeeyay waa inaynu bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dawlad baa ay wadata oo dadka ay jujuubaysa madaxweynuhu dalka Soomaaliya wuxuu hadda u afduubaya dawlad yar oo khaliishka ku taala iyo dawladda Ethiopia oo awal uu ku eedeyn jiray dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka madaxda ahaa oo uu dhihi jiray maaragtay Ethiopia wadatay Ethiopia xagga hadda wuxuu gaaray heer ah iska daajajuma inuu yiraahdo dekadii Soomaaliya oo free ku siinaya ciidamada badda Ethiopia oo aan bad lahayn ayaa ciidamo samaysatay badda Soomaaliya ku wareejinaya awoodda baarlamaanka iska leh hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta waa baarlamaanka roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo baarlamaanka marka uu sidaas madaxweynuhu yiri dadka Soomaaliyeed oo dhan marqaati bay ka yihiin madaxweynihii inuu la soo istaagay gudoomiyihii baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka Professor Usmaan Jawaari iyo anuu ma wada shaqeyn karnaa sidaas awgeed waa inaan bedelaa waligeed markii koowaad oo taariikhda Soomaaliya dhacdo in madaxweyne uu yiraahdo baarlamaan ma wada shaqeyn karno ama gaar ahaan gudoomiye baarlamaan ma wada shaqeyn karno tii 4 bilood oo crisis ayaa dalka la gashay baarlamaanka xildhibaanadoodii wuu kala qaybiyay oo 2 qaybood buu kala jabiyay sanad markay wada shaqeynayeen Maxamed Usmaan Jawaari ayaa la bedelay oo xoog lagu bedelay waliba si qayb sharciya gudoomiyaha cusbaayo yimid wixii ku dhacay waa la ogaa markuu yiri waxaan practice gareynayaa xuquuqdaydii oo xildhibaano ii keenay mooshin baan ka qabanayaa maxaa uga qabatay in gurigiisa lagu cadaadiyay in biyihii laga jartay in korontadii laga jartay in markii dambana asagoo dhanba siege la geliyay kadibna inuu ka soo fakado oo meel banaanka dego xildhibaanadii inay dhaqaaqi waayeen oo magaaladii ilaa iyo hadda karaamo darro xoogan in lagu haayo oo askartii laga adeejiyay aan xishoonayn runtii waxaa soo dhami ballanqaadkii ahaa baarlamaanka iyo sareyntiisa iyo sharcigan ixtiraamaya iyaduna halkaas ay ku soo gabagabowday waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyay mooshin dawlad lagu rido iyo mid lagu dhiso wax kalaba dawladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiye wax kalaba kama shaqeyso kana saaray ka shaqeysa waxay biloobeen 3 bilood asagoon joogin mooshinkii Cali Cabdullaahi Cusable madaxweynihii Hirshabeelle lacag 2 milyan ku dhaw lagu bixiyay waa la riday mid cusub bay yiraahdeen meeshii aad uu ku soo guul daraystay lacag bay siiyeen xaaf bishii September 6 bilood markuu joogay madaxweynaha Galmudug ay isagana guluf ku kiciyeen lacag 2 milyan iyo baraha cadaado ku soo baxday oo xataa ay adeegsadeen askar iyo in la islaayo lacagaha qaabka loo adeegsanayay anoo goorjoog baan u ahayn tiis saddexaad waxay ahayd Shariif Xasan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ahaa asna in lagu kiciyo guluf kale oo moosina Jawaari abaabulkiisii iyo abaabulka Axmed Madoobe hadda lagu waday 2 sano la soo dhaafay maamulkiisa ku socdo ilaa ciidan iyo heer in ciidamo la abaabulo hadda ku sii dhow mooshinadii uu ka digayay oo yiri waa joojinaynaa mooshinna waxa weeye aabaha mooshinada Soomaaliya ayuu noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababta intii hadda aan sheegnay guddigii haweenka qaranka Soomaaliya ayuu kala qaybiyay
haweenka qaranka bal fiiri hay-ad ka badbaaday nin iyo naagtiis ayuu ku dhow yahay hadda inuu inta soo kala dhex galo in la yidhaahdo ha la kala qaybiyo oo lacag kana ha lagu bixiyo kaasna ha lagu bixiyo dowlad kasta oo timaada oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshaan iyadoo howlo qabyo ka ah waxay uga tagtaa 3 ra'iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno intii uu joogay 2 gudoomiye baarlamaan baan joognaa 3 taliye ciidan baan joognaa oo xoogga dalka ah 3 taliye booliis baan joognaa 2 taliye miisaan joognaa haddana taliye mabal hamba wasiiradii ugu muhiimsanaa mid markii saddexaad bay marayaan gobolka Banaadir 2 jeer u maraya maamul goboleedyada waa kuwaas isku dayayo hadduu sii joogi lahaa hadday u suurtagali lahayd mooshinadii maamul goboleedyada min 3 hadda mari lahayd marka waxa weeye min 3 iyo ka badan xafiiskiisa agaasimihii afraad ayuu bedelay marka waa xafiiskiisa iska daa meel kale marka guud ahaan yani wuxuu yiri waxaan rabaa wax inay sugnaadaan oo marka koowaad dad aan xulo saxa wixii ka dambeeyay inay shaqada sidaas ku wadaan laakiin waxaan moodaa in ayba ka sii dartayba sidii hore waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dawladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo waxaan ognahay madaxweynuhu waa tirakoobay maalmahan wuxuu safray 43 jeer oo u dhiganta bishiiba 2 jeer inuu safray intii uu joogay safaradaas badankooda wasiirka arrimaha dawladda lama socon xamar buu iska joogay ama wada meel kale uu jiray kaligiis ayaa iska bixi jiray gaar ahaan kuwaan hadda Ethiopia ku sii qulqulayay ayaamihii iyo Eritrea iyo dhammaan safarada badankooda Sacuudiga iyo ku tagay kulligood wasiirka arrimaha dawladda lama socon marka madaxweynuhu wuxuu xafiis ka dhigtay diyaaradda korkeeda xafiis ka dhigtay waxaan bedelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee kaliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo waa dhaqan xun weyn caburinta xildhibaanada lagu hayo jidadkoo dhan in laga xiray xildhibaanadii in xaruntoodii ay si xor ah u gali waayeen inay ayagii kala qaybsan yihiin in kala qabiileyntooda xataa qabiil buu la kulmaa mararka qaarkood kala qabiileyntooda wax siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhay in mararka qaarkood xitaa uu ka dhawaajiyo yaa reer hebelhay marka qadiyaad ka mid ah dalka ay taalo marka wax ixtiraam ah oo runtii xildhibaanadu ay ku haystaan ma jiraan waxaynu bedelaynaa in amnigeena cid kale ay nooga noqoto mas'uul oo wuxuu ka waday ciidamada Soomaaliya laakiin hadda waxaan u jeednaaba in arrintiiba faraha ay ka baxday oo in Ethiopia oo laga ilaalin jiray inay ciidanka AMISOM hogaamiso waayo waa dal daris aan nahay ciidamadeeda dalka jooga waxa lagu sheegaa inay 30 kun ku dhow yihiin ciidankeeda AMISOM ka tirsan 5 kun way 25 kun oo ciidan غير sharci ayaa dalka ugu sugan goboladiisa kala duwan gees ilaa gees taliye loo magacaabo AMISOM oo qabsado macnaheedu taliye wuxuu u yahay 5 kun iyo 25 kun oo kale غير sharciga u joogtay dalka iska maamulanaysay marka si legitimacy ayuu u siiyay waxa kale oo meesha hadda aan maqlaynaa in madaxweynuhu iyo hadda ay wadaan qorshe ah in laga maarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la baabi'iyo totally in la baabi'iyo oo dalka la yiraahdo booliis buu baahan yahay amnigana waxa noo sugaya ciidamada Ethiopia iyo Eritrea in dawladdu awoodeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb kamid ah caburin haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weyneed yaan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo markaan shabaab ka adkaano markaasaan baawarta ku raaxaysanayna laakiin taas bedelkeeda dadka Soomaaliyeed oo dhan way og yihiin meesha hadda wax marayaan sida jidadka loo xiro jidka mukarrama public transportiga mari jiray waagi hore laakiin hadda wixii waa ka go'an madaxweynihii amnigiisii iyo wuxuuba kala gooyay tiyaatarka iyo sayidka inta u dhaxaysa ayay noqotay meesha isagu inta kaliya ilaalsado dalka ka ilaalsado intaas uu isku soo meeray jidadkii maalin kastaaba marka uu safrayana waa la xiraa marka taliye kamida taliyaasha wasiirada kamida ra'iisul wasaaruhu markuu meel xaflad uga qayb galay dalkii oo dhan waa la kala xiraa waxay gaartay in barnaamijyo la qabsan waayo waxay gaartay in xorriyatul qowlkii qofkii hadla in maaragtay la yiraahdo waa la xirayaa waliba gaar ahaan dadka dhalinyarada xildhibaanadii in loo diido meelihii ay ku shiri lahaayeen waxaas oo dhami caburintii meediyihii
in loo cagajuglaynayo in la xirayo waxaasoo dhami waxaa weeye caburin shacabka xaggiisa ah iyo in aan ciddii wax ka sheegta ama ra'yigeeda cabirta inaanay xor u joogi karin dalka. qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabana dibadda loo diro dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin inaan u facilitate gareyno waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello hadday yihiin guryo inaan dhisno annaga maxay annaga ka mas'uula annaga ilaalin weyn nabadgelyadii cid qarax soo sheegta iyo cid hadda la abaal mariyay iyo 1 milyan oo meel la dhigay midna ma jiro de burburkii ugu badnaa Muqdisho ku dhacay iyo maaragtay dadka ganacsatada ahaa hal guri oo ilaa hadda uu contribution yar ku bixiyana ma jirto waliba dad masaakiin oo tiro badan baa guryahoodii iyo hoteeladoodii ay burbureen. musuqmaasuqu waa cadowga siyaasadda cadowga dowladeed weyn siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin yaa musuqmaasuquna wuxuu yahay cadowga horumarka waxaa laba beri ka hor la soo saaray Transparency International soo saaray sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuqmaasuq badan adduunka 176 baan uga jirnaa. laakiin nasiib darro runtii waxaa moodaa maalmo ka hor inay warbixintii lafteedii ay soo baxday iyadoo dowladda Soomaaliya ay tahay dowladda ugu musuqmaasuq badan ayna numberkii hore ay u joogtay number hoos uga dhacday haddana inaan nahay asagoo 176 yiri inaan nahay 180 dowladda u hooseysan musuqmaasuqa 42 milyan oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa maaliyad uu soo bandhigay waa la ogaa markii la soo bandhigo baarlamaanka lagu soo bandhigay wuxuu uu sameeyay in la kala qaybiyay guddigii in baarlamaankii oo dhan 2 bilood uu xirnaa arrintaas in markii dambana guddigii lagu tuntay oo maaragtay dad cusub la keensaday. waxaan kaloo rabaa inaan dhameystiro wada hadallada u dhaxeeya walaalaha Soomaaliland iyo dowladda dhexe laakiin يعني hal tallaabo looma qaadin 2 sano ayaa soo wareegtay hadda iska daa inuu u qaado xaggeeda inuu cunaqabatay isku dayo deeqdii yaraydo ay siin jirtay international dowladaha adduunka deeqaha bixiya wuxuu yiri wasiirkiisa wuxuu amray qorsheynta inuu warqad qoro oo la joojiyo marka iska daade inuu wada hadal ila fure dadka Soomaaliland ay gaajo u dhintaan oo deeqdii yaraydo xataa adduunka ugu imaanaysa ayuu u qori waayay marka taas loo runta ayaan darowan waa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sharcigu markay isqabsadaan sharciga tanaasula hadda inta ka soo baranay marka sharciga xadgudub mana aaminsana baarlamaan inuu jiro mana aaminsana deegaanka dawlad dictatorship iyo maaragtay madaxiisa waxa ku qufulan iyo maaragtay in dalka xoog lagu haysan karo markii u dambeysay dalku ka tagay ayaa noocaan ay ahayd aniga fikirkayga xukuumad kama jirto Soomaaliya waxaa ka jira koox guulwadayaal oo isku xadreeya oo maaragtay xafiis isugu yimaada oo ra'yi lahayn oo korontada wasaaradahoodii laga goostay waxaan ku tilmaami karaa golihii wasiirada ugu tayada xumaa abi ayuu dhistay wasiiradii tayada lahaa oo aragtida lahaana kulligood markay aragtidoodii ka dhex sheegteen golaha wasiirada waa la wada bedelay oo waxaa ka mid ahaa Juxa wasiirka arrimaha gudaha gabadhi Maryan Qaasim oo maaragtay humanitarianka gabadha kaliya oo gacanta u taagtay qalbiragacna la dhiibin bahay maalinkaas wixii ka dambeeyay ilaa la gaarsiiyay cadaadis lagu hay inay xilka iska wareejiso madaxweynuhu intuu joogay nasiib darro 36 goobood ayaa shabaab looga soo baxay qaraxyada iyo dilalkii abid ugu badnaa Soomaaliya ka dhaca qaraxii ugu weynaa after 11 September oo adduunka ka dhaca oo ugu dhibaato bata oo kun qof dad ku dhaway ku dhintaan ayaa Soomaaliya ka dhacay waxaan aaminsanahay kooxaha Daesh iyo Al-Shabaab waxay gaareen heer inay kaamirooyin inta qaataan yani xorriyadda meesha ka jirta awgeed inta dadka dilaan sawirtaan ayagoo dadka dilaya oo practice gareynaya dilka markii koowaad magaalada Muqdisho inay ka dhacdo kaamira iyo dil wada socdo intii uu joogay maxamed cabdullaahi farmaajo laakiin ciidamadii xoogga dalka ugu baabi'iyay ma jiraan ciidan xoog dalka Soomaaliya la yiraahdo ciidankii NISA waa lagu tuntay oo kulligood waa la kala diray warqadaha lagu kala diray minishibiyada qayb laga dhigay qaab beeluska loo diray nin saaxiibkiisa Fahdi Yaasin la yiraahdo taliya male nin saaxiibkiisa oo xafiiskiisa joogi jiray ayuu u dhiibtay waxayna ka shaqeysaa hadda dabagalka
iyo maaragta basaasida dadka siyaasiyiinta laakiin kuma mashquulsana inay al-shabaab iyo maaragtay dadka xagjirka inay ka keento xogtii oo dadka ay ka badbaadiso. marka hay-addii sirdoonku waxay isku bedeshay, waana soo sheegay, hangashtii xilligii kacaanka jiri jirtay. qiimayntii 2 sano oo madaxweynuhu ballanqaadyadaas 30 ballanqaad uu sameeyey, aniga waxaan is leeyahay waxaa ka run ahaa magaciisa oo uu ka hor sheegay baarlamaanka in maxamed cabdullaahi farmaajo la yidhahdo. laakiin 30kii kale hal shay oo ka qabsoomay ma jirto, iska daaya 30 kale oo deficit ah oo khasaaro ah oo kuwaas lidkooda ah ayaa la galay oo dalkii aad buu hoos ugu dhacay. 10 kun oo kale ayaa si sharci darro ah lacag loo siiyaa xoogaga wadaniyiinta kuwa la yidhaahdo oo xaafadaha lagu daayo yaryara dhalinyaraha $100 la siiyo, kuwa social media trubiska waa iyaguna 10 kun ka badan oo lacag la siiyo oo dadka akhlaaq xumada iyo haydooda. wuxuu marka runtii aad sii xoojiyey in dadka Soomaaliyeed kala aamin baxaan, ayagoo awalba dee dagaalo iyo wax dhex mareen, haddana in dadka ay sii kala aamin baxaan oo dowladdii dhexe oo aaminka dadku ay kusoo qabayeen inay dowladdii kalsoonidii kalsoonidii dadku ay ka kalsooni baxaan. guud ahaan marka sida aan horay u sheegayba waxaa ka run ahaa ballanqaadkii maxamed cabdullaahi 30 ballanqaad ahaa magaciisa bas. هلا Anilis Furniture Design waxa asxaabteena ku soo dhawaataan bil cusub iyo waliba qiimo dhimis cusub. haddii aad gadato kursiga fadhiga waxa qiimo dhimis lagu samaynayaa 200 oo pound oo aad ku helaysaa qiimo dhimis. si aad uga faa'iidaysato fursadan kaalay soo booqo dukaanka Nilis Furniture ama gado kursiga aad doonaysid waxaad helaysaa qiimo jabin. fadlan isticmaal marka aad timaado dukaanka Nilis Furniture Design ereyga sirta ah oo ah quality. ka faa'iidayso fursadan muuqaalkana la wadaag oo share garee oo ku taageeray asxaabtaada. soona booqo dukaanka Nilis Furniture Design 2734 Street Edmonton London. Nilis Furniture Design nolol raaxo leh.